dib balaaran uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa si aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey badi deegaanada gobolka Hawd, waxaana waftidu ay bulshada deegaanadaasi kala qayb galeen isusoo baxa maalinta lixaad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland oo xisbiga Kulbiye u lahaa. Waftidan ballaaran waxaa qayb ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horreyn, waftidu waxay cagta dhigeen degmada Gumburaha ee gobolka Hawd, halkaas oo aan si xad lahayn loogu qaabilay. Dadweynaha deegaankan ayaa madadbilan ku bogaadiyay xisbiga iyo xukuumadda kuna soo dhoweeyey, waxaana ka mid ah hadalladii: waa maalintii lixaad, wasiir maalin walba dadkani saasay u soo baxayeen, waxa ay diyaar u yihiin inay maalinta codka u diyaar garoobaan maalinta codka 13 November. Naa saw diyaar uma nihin Musabiix Cabdicodayno, saw diyaar uma nihin abaarihii dhacay iyo hawlihii badnaa isagayna taageeray. Xafiiska wadani halkan waxaan isla garanay inaan ku soo biirno xisbiga Kulmiye. Waan guddoomiyihii xisbiga Hawd, waxaan maanta iska casilay xilkii aan xisbiga u hayay. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliland ayaa geestooda ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee bulshada reer Gumburo ku qaabileen. Asaasiyaashii xisbigan baa ka mid tihiin, waxaatiin dadka xisbiga tacabka badan ka soo galay, waxaatiin dadkii maartay halkaas soo gaadhsiiyey haddii la qadhigo. Isaguna muu ka waaldarin, wax badanna wuu qabtay. Musharaxiinta leh xisbi keliya waddada Belgubeed loogu jirtaa inuu dhammaystiro waa xisbiga Kulmiye. wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud oon maxamed iyo anigu kala dambaynay waxaanu ku darray si wada jira qorshaha shanta sare soo socda waddada Belgubeedna way ku jirtaa. adeegyada aasaasiga ah ee afka ku dhufateena loo baahanyay, deegaanku u baahanyay, degmadu u baahan tahay, insha allahu tacaala markaasaynu dhammaystiranaa. laakiin waxaan ka horreeyay inaynu xaqiijino in deegaanka codkiisu 100% uu noqdo xisbiga Kulmiye. soo sidaas kuma ogin. Wasiirada qorsheynta iyo madaxtooyada ayaa tilmaamay mashaariicda xukuumadda Kulmiye ka hirgelisay deegaankan si weyna ula dardaarmay bulshada reer Gumburaha. musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waa rag gobolka Hawd garanaya guriguri iyo geedgeed u garanaya. waa nimaa garanaysaan oo idin garanaya. miyaa meel lala dhigi karaa nimaan idin garanayn iyo nimaydaan garanayn? waxa weeyaan waxaad noo muujiseen oo na tuseen inaa xisbiga Kulmiye gebidunaba wadatiin, inaanay wax xisbi kale oo meeshan ka shaqaynaya xafiiskiisa inaanu jirin. taasaanu ka rabnaa sanaaduuqda wada buuxda oo wada Kulmiye ah ayaanu ka rabnaa insha allah biidnillah. intaasi kadib wafdidu waxay cagta dhigeen xaruntii halganka waa magaalada Baligoole ee xarunta gobolka Hawde. dadweynaha reer Baligoole yar iyo weyn umay kala hadheen soo dhoweynta wafdideen oraahyadii laga qorayna waxaa ka mid ahaa raadkii hore iyo siilaanyi raac. madal bilan oo boqran oo reer Baligoole ku maamuuseen wafdida ayay kala hadleen. bulshada reer Baligoolena waxay si weyn u soo dhoweeyeen wafdida. waxaynu ku dooranaynaa iska dooran maaha muuse bixi waa halgabaagii dalka u soo halgabay. waa nin u dhashay gobolka Hawd, waa laba, waa nin deegaan nila oo meel kuwa noolahay Soomaalida wax ku maamaada oodiyaab ka dhow duqaydii shaxayse dooyaysta geedkan ana dacal fadhiisto ninka duubta dhigaye dusha sare irmaante iska xidhay dariiqe duudeerna kala rogay kii jaraa ku dooda ma difaaci karaya. iyo Soomaalilaanta kale marka aan isku daro way isku aamini waayeen meel kale, waxaase isku aamineen. hadday isku aamineenna waxa inuu nahay dadkii haantay ee halgamay ee dadkoodii wax u taray. wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa tilmaamay in Baligoole tahay xaruntii halganka, isdhalan rog xisbiyeedna aan looga baran. waxa wax inoo taraya oo guusha iyo cadceeda iyo ifadka aad geliseen aynu ku guulaysanaynaa marka codka ku hubsataan calanka labada midab leh ee huruudiya greenka ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumaddeenna marka ku ridaan maalintaasay guul inoo tahay. ma joogno maalin aynu calan yaroo binkiya qaadanno, ma joogno maanta. kaasaynu garanaynaa, u abtirinaynaa, garanaynaa cidda wada iyo waxay gudaan iyo waxay galaan.
oday iyo inta kasoo retiray iyo mid mareykan ka yimi iyo oday hore shaqo u hayo daalay kuwaasi inaga ma aha falaysa inaga inagama mid ma aha wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi ayaa khudbad taariikhi ah madashaasi ka jeediyay isagoona goobtaasi kaga dhawaaqay oraah lidi ku ah hawraar ay adeegsadaan xisbiga ay lagdamayaan ee wadane waxaanu bogaadinaynaa oo mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashii codbixiyaashii xisbiga kulmiye u codeeyay labada doorasho madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo madashan ka maqan anigoo afkiisa ku hadlaya maadaama gacan yarihiisii ahay waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii u codeeyay madaxweyne Siilaayo iyo xisbiga kulmiye labada doorasho waxaanu maqlaynaa xisbiga wadani waxay halkudhi ka dhigteen eray laya bedeluu waxaanu leenahay halkudhigii ahaa laabtaas ka jeclaatay laayaan ee libaaxba ma joogo laalays libaaxba ma joogo laalays baan leen laabtaas ka jeclaatay laalays ee libaaxba ma joogo laalays waxaanu leenahay haddaanu nahay xisbiga kulmiye guulaystuu kulmiye guulaystuu waxaanu leenahay guulaystuu bedeluuda waxaanu leenahay guulaystuu waxaa toddoba cisho ayaa hadhay sidoo kale waftidu waxay cagta dhigan deegaanada gumar iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada kuwaasi oo sidaasi si la mid ah loogu soo dhaweeyey waa cabdisalaan axmed cawd cabdi jermani star tv deegaanada gobolka hawd